السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسو دوادا وركينا هبينمو او حلقان اندين كاي مانايا استوديا هارتين وكولي هاي مغالا دا نيروبي وركنا وحا او ديارا انيغو اغلان صالح قدبدا اغوا ويناد وركينا حلقان كومقل دونتان وحا كاميدا golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrintii labaad mariyay sharciga hawlgabka iyo xaqsiinta ciidamada. Dawladda Pakistan ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar si loogu hagaajiyo kaarka aqoonsiga qaran ee Soomaaliya. Gudiga difaac ee Puntland ayaa digniin ka soo saaray dagaalkii magaalada Tukara ku dhex maray Soomaaliland iyo Puntland.